Wacan oo wanaagsan daawadayaal halkani waa barta shidan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay ku soo dhawow barteena barta shidan. Please ama fadlan subscribe, like and share. Weli waxaan dhex mushaaxaynaa magaalada Muqdisho. Inta badan waan ku soo laalaabanay wadadan dawadaagaha. Waa meel runtii aad u shidan waxaana ka socda dhaqdhaqaaq fara badan. Waxaa ku yaala goobo si gaar ah xasuus iigu leh. Inta aan akhrinayay commentskiina ayaan waxaan ku arkay in mid ka mid ah daawadayaasheena uu sheegay in halkan ama degmada Wadajir ay nagu cusub tahay, laakiin xaqiiqdu sidaas ma aha. Waxaan isku dayi doonaa in aan idinka qabtirno dhammaan qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan inta xiisaha u qabta. Waxaan haysanaa waqti fara badan waxaan idiin soo gudbin doonaa hadba meesha aan booqano. Runtii wadadan hadda aan marayno dawadaagaha sii marta ilaa iyo xaafadan Bulxubey, Alqalow ilaa iyo muxuu ahaa ku dhacda wadada Jaalasiyaad degmada Wadajir. Runtii waxaan ku yaalay goobo aad iyo aad muhiim u ah. Runtii dadkii hore sagaashameeyadii waxay xasuustaan sartan Zobe, safaaradii Cumaan, safaaradii Turkida. Halkan dhankan marka Bulxubey loo soo degdego waxaa ku ooli jirtay Fort Dirir. Marka hore looga socdo waxaa lagu xasuustaa Shaleema Ducaale, rugta caafimaadka Xaraare, farmashiya Hillaac. Runtii goobo aad iyo aad muhiim u ah. Hadda wadanka waa isbedelay, goobihiina waa isbedeleen. Waxaad arkaysaa magacyo kuwa cusub waqtigii dhexe sagaashameeyadii, 94, 95, 96 waxa ay caan ku ahaa goobahan muxuu ahaaye tusaale goobo cusub oo muxuu ahaa ama maqaayadaha ha ahaadaan ama farmashiyaal ama dukaamo ha ahaadaan. Laakiin hadda way isbedeleen, wax walbaba waxaa loo bedelay carwooyin caalami ah oo la jaan qaadaya kuwa caalamka oo habeen iyo maalin furan. Nalku waa baxayaa habeenkii, lagama seexdo dhulkan. Socodku waa mid aan caadi ahayn runtii. Daawade waan sii wadi doonaa in aan aad iyo aad idinkugu soo gudbino hadba meesha aan tagno. Waxaan soo wadnaa barnaamijyo waaweyn oo xiiso leh. Nala socda.